Guddiga Dhaqaalaha Golaha Guurtida ee Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdillaahi. Kulankani oo ka dhacay xafiiska maareeyaha dekedda Berbera, waxaana halkaasi uu xildhibaanadu maareeyaha ku weydiiyey sida ay u kala socoto shaqada dekedda magaalada Berbera oo ay maamusho shirkadda DP Well. Runtii su'aashaada oo horreysa haddaan kaga jawaabo, innagu shaqaalihii dekeddu isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey. Wax walba waxaa ka muhiimsan kobcinta shaqaalaha. DB Well intii ay noo timi, qaran ahaan iyo shaqaal ahaanba labadaba waynu ka faa'iidnay. Wax walbana waxaa laga eegaa muddada dheer ee soo socota. Inaynaan ka fikirin maanta unbaa muhiima. Muuqaalka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wax badan bay ka bedeshay. DB Well oo maanta waxay noqotay albaabka laga soo galo Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidaad ku arkiseenba warbaahinta caalamka oo muddadii u dambeysay intii aynu dhagaxdhiga sameynay qaada dhigaysay. Dhinaca labaad, DB Well markaad ka eegto waxa weeye waxay soo kordhisay, waa kambanigii ugu horreeyey ee kusoo dhiirada inuu dalkeena maalgashado. Run ahaantii waana ku ammaanantay. Intii ay DB Well timina waxaa daba socda kambaniyo fara badan oo maalin walba noo yimaada oo iyaga laftoodu aynu rajaynayno inay iyaguna maalgashadaan, arkaan sida ay dadweynaha Soomaaliland iyo dowladduba diyaarka ugu yihiin cid kastoo maalgashanaysa. Qodobka labaad ee ah baabka, sidaan horeba u sheegay, baabka waa la durkinayaa. Ta dowladda waxay ka mid tahay mashruucan halkan ku jira. Ka dahabshiil iyo soomgaasiyad ka dhawaajisana iyagana horaan ugu sheegnay in la kordhin doono. Therefore markaa way kordhiyeenoo iyagu halkii aan u calaamadanay ayay dhigeen. Marka iyagu uma baahna in la kordhiyaan, imikay sii kordhiyeenoo aan locationkii ay degeen. Sidoo kalena guddida dhaqaalaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa ay weydiiyeen maareeyaha dekedda Berbera halka laga dhisayo dhismihii lagu kordhinayay dekedda magaalada Berbera ee 400 mitir ahaa. Waxa aan fursadana ka faa'iidaysanayaa, balse aan faahfaahin uga bixiyo si ay dadweynaha iyo guurtiduba maadaama maanta nala joogto inaan fahansiiyo halka dhismuhu ka bilaabmayo. Dhismuhu wuxuu ka bilaabayaa qaybtan oo aan taaganahay oo la yidhaahdo roogrooga maraakiibta daba furanka ay kusoo xidhaan. Waxay xagga u baxaysaa 400 mitir, xaggana waxay u baxaysaa ilaa iyo inta kale dekedda kala sameyso oo ah 1 kilomitir. 1 kilomitir insha allah bidnillahi tacaala. Baabkaas waxa weeye waa baabkii shidaalka, waa la rarayaa isaga, waxa la rarayaa 1 kilomitir ilaa 600 mitir oo kale ayaa la rarayaa. Halka calaamadaha yellowga ay taagan yihiin baa loo rarayaa insha allahu. Qaybtan waa qaybta ay ka bilaabmayso. Waxaan jeclahay in guurtida aan u yaro sharxo runtii halkay ka bilaabmayso waa inay halkan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa wafdigan qiimaha badan ee ka socda aqalka u sarreeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waana sunnaha dowladnimo in la isxoogaal wareysto oo aad maalin walbana soo booqataan. Waanu soo dhoweynaynaa weygii hore, wax 10 cisho ka hor waxaa nala joogay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka, in xogta dhabta ah ee ummadda uga wakiilka tihiin aad ogaataan waa muhiim. Su'aalaha qabtaana inaanu idinka jawaabnaa waa muhiim. Intaasi kadib waxay xildhibaanadu kormeer indhaindheena ku soo mareen dekedda magaalada Berbera, iyagoona halkaasi soo indhaindheeyey sida ay shaqadu u socoto. Maxamed Cali Ruux, Telefishinka Caalamiga, Badcast 24 TV, magaalada Berbera.